Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaanba akhyaarta wada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin ku soo dhawaada wararkii dunida oo idinka iman doona studiyaha koobaad ee TV ga Star ku leeyahay magaalada Halgeysa waxaan idin warami doonaa anigu ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa kamida Wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inuu ka baxay xisbiga muxaafidka ee kulmiye kuna biiray xisbiga mucaadidka ee wadani. Musharax madaxweyne ee xisbiga mucaadidka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro ayaa waxa uu magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka furay 12 xafiis oo xisbigaasi ku yeelan doono. gudaha magaalada Ceergaabo. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu soo kormeeray goobaha kaad qaadashada ee guud ahaan gobolka Sanaag. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Ceergaabo oo ku abtisan jiray xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa waxa ay sheegeen inay ka bixeen xisbigaasi kuna biireen xisbiga mucaaridka ah ee wadani. Xildhibaanada maamulka Hiilshabeelle ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay xilqaqaadis ku sameeyeen madaxweynihii maamulkaasi Hiilshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble. Dhanka kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay wax makaba jiraan ku tilmaameen xilka qaadiska ay madaxweynaha ku sameeyeen xildhibaanada maamulka Hiilshabeelle. Akhyaarta aanu jecel lahay ee hawada naga daawanaysay, intaasi waa qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roonle. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin, ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.